ku soo dhawaada fiidiyowgii shanaad ee nagu hadlayno barbarooniga oo nagu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha soomaaliyeed si ay u soo saaraan barbarooni habaysan. Fiidiyogan marka waxaan uga hadlaynaa qaabka loo maamulayo nafaqada barbarooniga kasoo baxaya naasiriga si hadhow bannaanka loogu talaalo. Markii geedkiisi u korayay barbarooniga ahaa oo iyo geedaha yarka la midka qudaarta sidaasoo kale, wuxuu u baahan yahay nafaqo in la siiyo markii uu soo baxo kadib. Oo waxaa la yiraahdaa two leaves-ka markii uu soo saaro, wixii ka dambeeya wuxuu u baahan yahay nafaqadiisa in la maamulo si aad u heshid geedo tayo leh oo u dulqaadan kara koritaanka bannaanka. Marka insha allah fiidiyogan taasan rabnaa inaan ku sharaxno, haddii la yiraahdo fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisa Farm Soomaaliya oo nagu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo si aysan u dhaafin video kasta oo soo dhigno kanaalka, una gudbi oo la wadaag walaalaha kale soomaaliyeed si ay ayaguna uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Si aad ugu maamusho barbarooniga iyo dalagyada la midka ah markay yaryar yihiin oo aad rabtid inaad soo saartid transplants-ka, waa inaad si fiican aad u maamushaa nafaqada. Taas aad ayay muhiim u tahay. Timirtu waxay wadataa cuntadii ay ku soo bixi lahayd, nafaqadii ay ku soo bixi lahayd, oo marka hore ciidda ugu soo bixi lahayd way wadataa. Laakiin markii ay mirtu soo baxdo oo ay soo saarto waxa loo yaqaan true leaves, markaas weeye marka ay mirtu u baahan tahay inay nafaqo heshaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad ku soo saartid miraha yararka adoo isticmaalaysid containers-kan oo dulduleelka yarka leh oo maadada media lagu shubo, haddii aad rabtid inaad dhinacaas aad ku soo saartid, waa inaad ku shubtaa nafaqo weliba inta biyo lagu qasay, iyadoo khafiif ah waa inaad ku shubtaa si uu geedkii nafaqo u helo. Baaritaamo badan ayaa waxay sheegayaan in aad nafaqo ku darto ciidda ay ka baxayso, ama haddii aad ku abuurto caagadaha ay ka baxayaan geedaha yararka, haddii aad ku shubto, xitaa haddii aad isticmaasho compost iyo wax nafaqo leh hadaad isticmaasho, inaad nafaqada kala dusha uga darto aad ayay muhiim u tahay. Waxay saameyneysaa wax soo saarkii geedka aad abuureysid hadhow aad ciidda aad gelinaysa ayaa abuureysa. Haddii geedkii asagoo xoog leh oo nafaqo wata aad ciiddii ku duugto markii aad talaalaysid, soo saaritaanka dambe waxaa helaysaa geed wax soo saar fiican leh. Marka haddii geedku markuu yaryahay uu si wanaagsan uu ku bilowdo, insha allah dhammaadkiisana asagoo xoog leh oo cudurrada iska difaaci kara ayuu soo baxayaa. Marka sidaas darteed, waa muhiim inaad fikrad fiican aad ka haysatid goormee bacriminta lagu shubaa, nooca bacriminta ah ee lagu shubo abuurka yararka ah. Ilaa meeshaan waxaan uga hadlaynaa waa abuurka yararka oo naasiriga lagu soo saaro ayaan ka hadlaynaa, ee kama hadlayno geedaha waaweyn oo bannaanka ku yaalla. Qaabkee bacriminta lagu shuba abuurkaas yararka? Su'aalahaas oo dhan waa inaad fahantaa, waana su'aalaha dadka beeraleyda ah oo weliba ku cusub beeraha ay isweydiiyaan oo ay rabaan inay ogaadaan si ay wax soo saar fiican u yeeshaan. Insha allah fiidiyogana waxaan uga hadlaynaa arrimahaas. Marka goormee ayaa lagu bilaabayaa bacriminta barbarooniga yarka? Waxaa la rabaa, sida hore u sheegana, hore u soo taabanaba, inaad bacriminta aad ku bilowdid geedka markii uu soo saaro. Katalidanka koowaad oo miraha yarka koowaad markii uu soo saaro wuu wataa nafaqadii oo markii hore ayay siirka la socotaa. Markaas wixii ka dambeeya weeye marka aad la rabaa inaad nafaqada aad ku bilowdo oo aad siiso intaad biyo ku qasto, in aad siiso nafaqadii iyadoo khafiif ah inaad siisid. Haddii dabcan aad miidiyada isticmaalaysay aysan ciid ahayn oo ay nafaqo wadatay, waa u kaadi kartaa. Haddii marka miidiyada isticmaalaysay ama meeshii uu ku baxaysay mirtu markii hore ay nafaqo fiican wadatay, wax yar waa u kaadi kartaa ilaa usbuuc oo kale, iyo toban bari ayaa u kaadi kartaa. Kabacdi ayaa waxaa markaas waxaa ku bilaabaysaa inaad nafaqadii siiso. Sawirkan haddii aad fiirisid, waxaa u jeedaa katalidanka waa geedaha ugu hooseeya, labada caleemood oo ugu hooseeya ayaa la yiraahdaa katalidan. Kuwa koreeya oo ka koreeya, kuwaas oo ciidda ka sarreeya, ayaa waxaa la yiraahdaa true leaves. Marka waa muhiim, labada koowaad waa u sugi kartaa, laakiin wixii ka dambeeya ayaa la rabaa nafaqada inaad ku bilowdid. Marka sida caadiga ah, haddii aadan nafaqo ku shubin labada caleemood oo koowaad inta ay soo baxayaan, geedku waa caadi, wuu noolaanayaa, waxba ma u baahanayo. Laakiin markii ay kuwa kore soo baxaan true leaves-ka, inta badan qaybta koowaad jaalle ayay iska noqdaan, marar badanna way iska dhacaanba oo geedkii way ka dhintaan isagoo geedka kor ka koraya. Goormee marka aysan bacriminta inaad ku shubtaa dalagyadaadii aysan waxba tarayn? Inaad geed maaragta jiran
oo stress ku jira inaad ku shubto nafaqo waxba uma soo tarayso. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa inay uga darto. Marka waxaa la rabaa inaad geedka fahanto haddii cudur kale uu hayo oo dhibaato kale ay hayso, oo dhibaatooyinkaas iyo cuduradaas haya aad xaliso inta aadan nafaqada aad ku bilaabin. Haddii dhibaatooyinkaas kale ay jiraan, waxba uma tarayso nafaqadii. Calaamadaha marka lagu yaqaano geedka inuu stress hayso oo dhibaato ay hayso waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, geedka haddii uu caleentiisu ay laalaadsanto oo u foorarsamo, waxaad dareemaysaa inay biyuhu ku yar yihiin. Inkastoo Soomaaliya oo kale mararka qaar laga yaabo kulaylka saa'idka hadduu jiro geedkan uu yar yahay, xilliga qorraxdu ay jirto kulaylka ah inuu geedka caleentiisa foorarsato haddana taasi dhib ma lahan. Laakiin geedka haddii caleentiisa ay markasta iska foorarto, dhibaatadu waxa weeye waa biyo la'aan. Haddii geedku uu yahay geed iska dheer oo lugtiisa keliya ay dheer tahay oo aan caleen fiican iyo sal fiican iyo midna aan lahayn, mararka qaar waxaa laga yaabaa haddii hoos uu hayo kale in ciladaasi ay ku dhacdo. Haddii caleemaha qaar ay qalalan yihiin foodooda hore ama wax gubtay ay foodooda hore u eg yihiin, waxaa laga yaabaa in maaragtay qorraxdu ay saa'id ugu noqotay, ama waxaa laga yaabaa in fertilizerka ama nafaqadii aad ku shubtay inay gubtay ayaa laga yaabaa oo dhibaato u noqoto. Marka sababtaas darteed, nafaqada aad ku shubaysid iyo awooddeeda waa inay isleeyihiin iyo geedka aad ku shubaysid. Mararka qaar waxaa jirta marka in geedkiina caleentii ay laalaasanto ama cuduro kale laga helo ama cayayaan uu cuno, kuwaasoo dhan ayaguna waa dhibaatooyin aad u baahan tahay inaad xallisid, oo nafaqada aad ku shubtaa keligeed ma xallinayso. Marka wixii aad awoodo oo nafaqooyinkaas inta aad ku shubin oo aad ka hortegaysid cuduradaas iyo cayayaanaadkii, biyihii aad si fiican u siiso, shaqadaas oo dhan waa inaad qabataa intaada nafaqada aadan la aadin. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantay in xilliga la siinayo geedka nafaqada la siinayo. Laakiin waxyaabaha kale u baahantoo kale waxaa ka mid ah nafaqooyinka ugu habboon loo isticmaalo geedaha yararka ah, sida loogu isticmaalo, imisa jeer ayaa ku shubaysaa nafaqadaas adoon ku gubayn dalagyada yararka ahaa, kuwaas oo dhan inaad ka fikirto ayaa loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan marka aan soo sheegnay waxay ku xiran tahay nidaamka aad isticmaalaysid oo aad geedaha yarka u soo saaraysid. Saddex nidaam ayaa jira badanaa oo wax loo soo saaro marka lasoo saarayo miraha yarka nursery lagu soo saarayo. Mid waa midda aan naqaano waddankeena badanaa laga yaqaano open field nursery la yiraahdaa, oo banaankaas beerta dhexdeeda ah ayaa la dhigayaa oo abuurka yarka lagu soo korinayaa. Mararka qaar marka waxaa la sameeyaa in dusha laga saaro shade net oo kale camal, oo isagoo banaanka lagu sameynayo haddana shade net ama sida hadda sawirkan aad ka aragtid wax qorraxda looga yareynayo la saaro. Waa laba noocaasa. Midda saddexaad marka waa inaad ku abuurtaa waxa loo yaqaano containers, oo intaan waxaan ciidahay in aad ku shubto kabacdi aad ku soo saarto miro ciidii iyo xididka isku duuban yihiin oo si sahla loo talaali karo. Marka saddexdaas nidaam way kala duwan yihiin, sidaas darteed sida loo nafaqeeyo iyo sida loo maamulo waa kala duwan yihiin. Dabcan nidaamka aad dooranaysidna horaan uga soo hadalnay. Marka inta badanna waxay ku xiran tahay awooddaada iyo dhaqaalaha aad haysatid iyo qiimaha aad ku helaysid dalagyada aad soo saaraysid. Haddii marka aad ciid isticmaalaysid oo aad rabtid inaad ku bilowdid oo xagga ku abuurtid nasrigina aad ka dhigatid, waxaa fiican inaad compostiga iyo manuurkii iyo digada xoolaha wixii aad awoodid inaad ku qasto ciidda marka hore aad sii diyaariso, oo sidaas darteed aadan aad isugu hallayn keliya noocan chemical fertilizerka keliya aadan isku hallayn. Bacrimintee marka ugu wanaagsan abuurka yararka ah? Marka waxaa fiican abuurka yararka ah in la siiyo nafaqo isku dheelitiran oo NPK ah in la siiyo oo ku habboon abuurkaas yararka ah. Ilaa sida aan sheegnay, geedaha waaweyn iyo abuurka yararka ah isku si loolama dhaqmayo, waa ilmo yar iyo qof weyn ayay kala yihiin. Marka way u baahan yihiin saddexdii fertilizer, laakiin isku qaab uguma baahna. Badanaa markaan oo kale waxaa fiican in loo badiyo nitrogenka iyo potassiumka, phosphoruskana xoogaa laga yareeyo ayaa fiican. Tusaale ahaan 5-3 qaabkaasoo kale ayaa isticmaali kartaa, ama 3-1-2 oo wax u badinaysaa nitrogenka iyo potassiumka. Sidoo kale xilligan oo kale dabcan nafaqada furfuran oo qalalan laguma shubo, sababtoo ah haddii ay ku dhacdo waa gubaysaaba. Marka waxaa la sameeyaa markaan oo kale in lagu shubo nafaqada oo biyaha ah oo qasan, taas ayaa markaas biyo saa'ida kusii qasaysaa ilaa ay noqoto mid u qalanta oo loo isticmaali karo dalagyada yararka ah ay noqoto. Insha Allah taasna waa ka hadli doonaa kulli video gadaal ayaan ku hadlaynaa, sababtoo ah halis ayay u keeni kartaa inay mirihii
ay gubto, geedi yarka inay gubto haddii ay badan tahay. Marka sidaas darteed, nafaqada sirta oo NPK-da oo isku habaysan haddii aad dusha uga shubto geedkii, markaas caleemo waaweyn oo cusub ayuu saarayaa, xidid fiican ayuu samaysanayaa, koritaankiisiina kor ayuu u kacayaa, midabkii ilaa ay noqdaan dark green oo kale camal, ilaa ay noqdaan oo aad ka dareemayso caafimaadka ka buuqda. Markaas kabacdi ayaa la rabaa iyagoo habaysan oo noocaas u eg in la tallaalo. Meesha aad ka tallaali lahayd geed liita oo tabardarro ay ka buuqato oo ay adag tahaba inuu la qabsado beerti banaankaad markaa geliso. Laakiin muhiimnada ah inaad ogaatid aad ayay u fiican tahay in geedku sida uu u weyn yahay inuusan uga fiicnayn sida kale. Geed oo aan lahayn caleemo waaweyn oo adag oo habaysan aan lahayn, hadhow markii beerta la geliyay sida aan sheegnaba waxba ma tarayo. Marka weynanku muhiim ma ahan, waa qaabka uu geedku u habaysan yahay oo isagoo dhan caafimaadkiisu isku raacsan yahay ayaa ka muhiimsan. Marka sida aan sheegnay, biyo ayaa lagu qasayaa nafaqada. Biyaha aad marka ku waraabinayso oo loo yaqaano nooca loo yaqaano fertigation ayaa la isticmaalayaa. Oo waxaad samaynaysaa, markii aad soo qaadato nafaqooyinkii ayaa biyo ku qasaysaa, iyagoo biyo ku qasan ayaad korka uga shubaysaa, ama qaabka aad biyaha u siiso geedaha sirka oo nursery ka baxaya ayaa raacsiinaysaa oo u siinaysaa. Laakiin sida aan sheegnay oon ku celcelinayna, waa inaad iska ilaalisaa cusbada, ilaa waa cusbo aad u culuse, inaad iska ilaalisaa inaysan geedihii dilin oo aysan lahayn. Greenhouse-yada waaweyn oo lagu soo saaro dalagyada noocan oo kale ah oo hadhow la rabo beeraha kale in lagu tallaalo, waxyaabaha lagu maamulo waxaa ka mid ah wax loo yaqaano EC ama electrical conductivity meter la yiraahdo, ayaa la isticmaalaa oo greenhouse-yada lagu iibiyo wadamada reer galbeedka oo kale. Kuwaas marka waxaa lagula socdaa nafaqada ciidda ama geeduhu ay haystaan. Hadhow biyihii la qasay oo la rabo in beertii lagu shubana waxaa lagu cabiraa in ay saa'id tahay oo cusbadu ay ku badan tahay, iyadoo electrical conductivity-gaas la fiirinayo ayaa lagu tijaabiyaa. Kabacdi markii la hubsado oo la arko inaysan ka badnayn oo ise geedka dhaawacayn ayaa lagu shubaa. Laakiin dabcan mitiradan oo kale Soomaaliya ma umalaynaa in laga helo. Sidaas darteed waa inaad qiyaas kale iyo qaab kale aad isticmaashaa, oodon ka bedinayn aad isticmaashaa. Marka sidaas darteed, markii aad qasaysid waa inaad soo gadataa fertilizer-ro oo biyaha ku qasmaya oo la yiraahdo water soluble fertilizer inay yihiin, oo ku habboon in loo isticmaalo geedaha yararka oo kale waa inay yihiin, si aad dhaawaca iyo dhibaatada geedihii gaari aa uga carartid. Fertilizerada marka la isticmaali karo qaarkood waxaa ka mid ah ammonium nitrate oo kale, potassium nitrate, calcium nitrate, urea, potassium nitrate, kuwaas oo dhan waa la isticmaali karaa. Laakiin waxaa laga isticmaalayaa wax aad u yar oo aan geedkii dhaawacayn. Tusaale ahaan, yuuriyadoo kale markii aad rabtid inaad isticmaashid oo aad rabtid inaad biyo ku qastid, 2.5 grams oo aad u yar keliya ayaa waxa ku daraysaa halkii litir oo biyo ah ayaa ku qasaysaa. Kabacdi ayaa markaas geedihii aad dusha uga shubaysaa. Marka si aad taxaddar u samayso oo aad rabo inaad isku ilaaliso oo geedihii aad korinaysa ayse dhibaato weyn aysan kaaga gaarin, waxaa muhiim ah in aadan geedahaagii oo dhan markii aad qasto nafaqada, maadaama aad ku cusub tahay oo haddii laga yaabo inaadan isticmaali jirin, inaadan hal mar geedahaagii oo dhan aad ku shubin nafaqadaas, ee qayb yar oo ka mid ah aad ku tijaabiso oo dhowr maalin aad u kaadiso oo aad aragto in ay dhibaato ay u keeni karto iyo inaysan u keeni karin. Marka sidaas darteed, qayb ku tijaabi haddii aad aragto in geedahaas waxba aysan gaarin oo qiyaastii aad samaysay ay saxan tahay, nafaqadaana ay tahay mid habaysan oo tii loogu talagalay ay tahay, kabacdi ayaad beertaadoo dhan geedi yarka aad korinaysay kabacdi ayaa ku shubi kartaa haddii Ilaahay yiraahdo. Nafaqada marka la siinayo marka la talaalayo waa imisa? Ilaan hadda qaybta hore ka hadalnay waa geedkii inta uu korayay oo meeshii uu ku korayay. Laakiin marka aad meesha ku koriyay inta ka soo bixiso aad rabto beerta weyn inaad ku talaasho, nafaqo ayuu u baahan yahay markaas uu ku sii koro. Marka nafaqo noocee ayaa siinaysaa? Oo 6 usbuuc ilaa 8 usbuuc oo ku soo baxayay nasrigii kabacdi waa inaad nafaqo habaysan aad siisaa. Marka haddii aad ku korinaysid greenhouse ama aad banaanka ku korinaysay, waxaan rajaynayaa inay kuu suurtowday inaad markii hore ciidda sii diyaarinaysay inaad ku shubtay digada xoolaha kale oo habaysan oo composte ah, ama compost caadi oo kale inaad ku shubtay si ay diyaar ay u sii noqoto xilligii aad banaanka ku abuureysay oo nursery-ga kasoo bixinaysay. Midda kale, nafaqada aad ku shubaysid oo fertilizerada kale oo caadiga ah aad ku shubaysid waxay ku xiran tahay dabcan hadday kuu suurtowday inaad samayso soil analysis, inaad samaysay hadday kuu suurtowday
oo ciiddaada aad tijaabisa waxa nafaqo ku jira. Marka sida aan sheegnay, markaan transplantika la samaynayo waxaa la rabaa in loo badiyo fosforaska, meeshii markii hore naasiriga ay joogeen loo badinayey nitrogenka iyo potassiumka. Haddaan waxaa la rabaa in awoodda la saaro bilowgan hore in la saaro fosforaska oo double superphosphate iyo triple superphosphate oo kale ayaa lagu shubi karaa. Mararka qaar waxaa lagu shubaa halkii hektar oo kale, ilaa 200 oo kilogram ayaa lagu shubaa oo kuwaas ah. Marka dabcan waxaa la rabaa fertilizerkii in lagu qaso ciiddii si fiican loogu qaso kabacdi abuurkii la geliyo. Nitrogenka oo kale wixii xilligan ka dambeeya ayaa awoodda la saarayaa oo lagu badinayaa isagana. Marka insha allah videoga kasoo socda oo kale ayaan uga hadlaynaa nitrogenka lagu shubayo geedkii wixii transplantika ka dambeeya. Haddii marka ayse kuu suurtoobayn oodan awoodin inaad ku shubto ciiddoo dhan aad ku qasto fosforaskaas aan sheegnay iyo nafaqooyinkaas inaad ku qasto, haddii se kuu suurtoobayn, waxaa isticmaali kartaa qaabkan loo yaqaano microdosing oo aan videoga iyadana aan ka samaynay. Videogaas ayaa fiirsan kartaa qaabka loo sameeyo microdosing. Marka waxaad samaynaysaa godkaas aad ku abuurayso transplantika ayaa nafaqo yar ugu qasi kartaa haddii aad awoodid, taasoo ayaa samayn kartaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad video ka faa'iidaysateen. Intaan videogan mid ka dambaysa aan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaah iyo beerasho wacan.